waxaan ku suganahay magaalada Ceelaaf Weyn oo maanta lagu soo gabagabeynayo rasmi ahaan shirkii nabadaynta beelaha colaadu ay u dhaxaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 4 sanadood. Magaca walaal? Aniga Amuun baa lay dhahaa. Amuun Maxamuud. Amuun Maxamuud. Ha. Adigana? Abrajac Boqolle. Abrajac Boqolle. Amina Jaamac Boqolle. Labadiinu maxay isku tihiin? Ilmaabti baana. Ilmaabti waa tihiin? Ha. Gartay. Bal ka warrama muddadii colaadu ay jirtay siday nolosha u saamaysay gaar ahaan qoyskiina. Waxa keentay in la kala fogaado oo la isarku waayo. Waxa jirtay ama dhawaytoolo nabada maxaan ku raahdaa odayaasha soo qabteen in dad aan muddo badan is arkin ay is arkeen kadibna isku bahuriyeen isku dhigeen. Marka wallahi colaadu saameyn badan bay keentay, dadku way kala fogeysay, riixinkii bay kala fogeysay, dee ummad walaalaha afka wax ku wada goosta ayaa dee meeshii dagaal baa ka dhacay. Marka dadku way ciloobeen. Marka wallahi aad baan uga xunahay waxa meesha ka socda. Meesha weliba waxa colaadu aadka u saameysay waa dhalinyarada. Dhalinyarada degmada ku nool ee wax bartay maxaan ku raahdaa iskuulladii dhalinyar isku magaalo dhan oo qurux badan oo maxaan ku raahdaa dadku ilkaha wax ku kala goostaan ayaanu anagu ogeyn. Waxaanu aragnay dadkii oo aan qofna qof salaamin. Qofkii walaalka ahaa abtigaa ruma dhalay baa luug kale ka laabay marka istiraadi salaan. Was oranayaan miba mishinku wada waxbu laaqda. Waa tahay. Marka waxaan wallahi waa waxa dhaqan. Gaar ahaan dhalinyaradu u saameeyey baa tidhi. Haddaad taa ka hadasho siduu u saameeyey dhalinyarada? Dee macnaha dhalinyartu waxay ahaayeen dad isku dhow. aan meel la kala tegin oo meel wada fadhiista oo meel wax ku wada cuna oo goob wax ku wada barta. Laakiinse colaadii waxay keentay in maxaan ku rahdaa la kala cararo oo qofa luug kale ka duso yiraahdo kanigadaa meel kale mishin buu ii wadaa ama waxbuu farta ku safiiqayahay. Marka wallahi waan ka xunnahay colaadaasi dhibtay geysatay dadka ehelka habay kala fogeysay. Weliba haddar waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada degmada Ceelaaf Weyn. Horta nabaddu waxay ka soo dhibsantaa beyska dumarka iyo ciyaalka. dumarkii ciyaalku hadday nabadda maaragtay ay qaataan nabad way fiicnaansa. Ceelaaf Weyn waxbarashadii bay ka hadheen, qeyrkood bay ka hadheen, asaagood bay ka hadheen, waxba ma bartaan, gidaarada fadhiyaan koolay kuwada dhuuqaan. Marka aan waxaan u sheegayaa dhalinyarta degmada Ceelaaf Weyn inay waxbarashada adkeeyaan oo ay maxaan ku rahdaay isku soo dhawaadaan aanay kala tegin. Waa dad ehela weligood forever xataa hadday maaragtay colaadaasi joogsan weydo ma kala hadhayaan, meel ku kala tagaan ma joogaan. Marka waxaan leenahay nabadda hal adkeeyo waayeelka qaasha dhalinyarada maanta nabadda maxaa alxamdulillah ilaahay noo soo xiray waa wax ilaahay loogu shirku noqon. Marka waxaan leenahay nabadda halkaa laga adkeeyo. Waa tahay adiguna cabsalaam aad mahadsan tahay. waxaan leenahay dhalinyarada deegaanka Ceelaaf Weyn colaadda Ceelaaf Weyn ka dhacday waxay soconaysay muddo wasiirada arrimaha gudaha ay shan wasiir soo maray iyo laba xukuumadood. anaga qoys ahaan qabiil ahaan degmo ahaan heer Ceelaaf Weyn ahaan saameyn guud bay nagu yeelatay. dhalinyarada saameyn bay ku yeelatay. iskuulada waxa ka istixaanka waxa u fadhiistay 32 32 ba istixaanka shahaadiga form 4 ee u fadhiistay degmada Ceelaaf Weyn. markii hore waxa ay 32 qof oo kaliya miya 32 arday u fadhiistay arday inay wax ka dhaceen iyo kala Allah u yaclam. taas waxay ku tusaysaa rajada rajaraanta ay colaadu keentay. waad aragtaa maalin walba waa la dhaaran jiray, cuqaashu kutub bay ku dhaaran jirtay, balse maanta jifijifi ahaan iyo guudguud ahaan baa loo bilaabay. dagaalka halkan ka dhacay bac baa sababtay, bacda inankii wax ku dilay, inankii dilay adeerkii baa maanta wada fadhiya, wax isfahan dhow bay keenaysaa. markii hore guudka laga saraaxi jiray waa la kala yaaci jiray, maanta rajo fiican baa muuqata. inkastoo magaalada Ceelaaf Weyn cabdisalaar waa aragtaa, Ceelaaf Weyn magaalo cadaan loo oran jiray. maanta gaadhiga soo galana waad arkay, kaka baxana waad arkay. markii hore maad arki jiray colaadu waa taa, nabaduna waa taa. ay maanta wada joogaan, ee ay isdhex joogaan, ay isasalaamayaan. mushkiladda ay colaadu keentay cabdisalaam waxaa ka mid ah laba imaabti ah. maalintii ay colaadu bilaabatay irshad sano kasoo wareegtay deegaanka Ceelaaf Weyn wada joogay oo aris arag baa maanta halkan isku arkay isasalaamayay magaalada. markaad leedahay dagaalku bac buu ka dhashay, maxaad uga jeedaa? waxaan uga jeedaa dagaalka halkuu ka bilaabay markii hore ay reebigu isku laayeen, bac meel lagu qodayo ayay isku laayeen oo biyo lagu shubay. waa taa maanta dhowr boqol oo habar lamaana bay sababtay bacdii. caqli xuba iyo aqoon xuba weeye. iyo inkastoo ay qornaytooda inay sidaa u dhintaan, colaadu cabdisalaam waxay leedahay dhibaato badan, nabaduna waxay leedahay nolol iyo qurxoon iyo ubax soo baxaya. waxaan maanta ku rajo weyna in Ceelaaf Weyn nabad ay tahay ay saanu sii ahaan doonto inshaallah. aad iyo aad baad umahadsantahay.